waxa rabay in dhalinyarada u shaqeynaysay aan ku wareejiyo, laakiin dhalinyaradu wali cay iyo dulmi iyo riboot bay igu samaynayaan oo emailkiisii ofishaalka ahaa ayuu wiilkii deeq darajay wali iga soo dacweynayaa. Waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay. Marka hore talnimaan u xeerinayay, laakiin dulmiga hadduu wali igu wado deeq darajo aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay. Likaaca inay wali kusii jirtaa umalaymayn, kibirqooq inuu hayaa wali umalaymayn. Marka aniga asagu hadda waa arkay ribootka waxa la igu sameynayay, wuxuu igu sameynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay. Emailka sharmbooy wali isticmaalayaan, sharmaarka aarta isticmaalayaan, dhib male. Laakiin adigu ninkaasi aniga sharmbooy waa iscafinay. Asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Meel kastoo joogtaan asxaabtayada, wasalaamantihiin. Waxaan doonayaa maanta halkan in aan idinkula wadaago macluumaad ku saabsan YouTube-ka, qaabka loo jabsan karo, ma la jabsan karaa, iyo wixii la mid ah. Maxaan saas u leeyahay, waxaan arkeynay xalay shalay iyo maalmahanbo baraha bulshada oo aada loogu hadalhayo YouTube-ka hebel baa la jabsaday, waa lala wareegay gacan kuhayntiisa. Marka sida aan la wada soconnaba, YouTube-ku waa shirkad weyn. Shirkaddaas weynna waxay ugu talagashay macaamiisheeda iyo dadka mataqaanaya qeybta ka ah in xogtooda iyo wax kasta oo qotada ay meesha ay ku leeyihiin inay ilaaliso. Qaabkii ay ku ilaalin lahaydna dadaal dheer bay mataqaanaa iyo ku bixisa. 2015-16 iyo maanta oo 2021 la marayo, YouTube-ka isku mid ma aha habka loo ilaaliyo. Shirkadda Facebook-ka iyadana mataqaanaa waa la mid. 2015-16 xataa 2018 waxaa jiray applicationa fara badani oo mataqaana YouTube Facebook-ga lagu jabsan jiray, balse maanta aysan suurtagal u ahayn markay ay ogaatay shirkadda in wadadaasi loo adeegsanayo. Ka warran marka shirkadda YouTube-ka iyada lafteeda waxay ku jirtaa shirkadaha ugu ammaanka adag, ugu security-ga adag bay ku jirtaa. Dad badan baa marka hadda waxa ay ku leeyihiin YouTube-ka hebel baa la jabsaday iyo wax la mid ah. Xaqiiqatan YouTube markii la jabsanayo, dadka keli ee jabsan karo waxaa weeye waa in ay yihiin hacker caalami ah watan. Software-yada ugu dambeeyey ee mataqaanaa wax lagu jabin karo, iska jabi ma aan. Haddii la jabin karo, dad badan baa maqaxayahooda mataqaanaa ay kala kici lahaayeen. Balse arrintaasi ma ahan oo way ka duwan tahay sida keliya ee qofka mataqaanay ay ugu suurtageli karto in qofka qootadiisa inuu la wareego waxaa weeye isaga oo helo macluumaad ku saabsan qofkaas isaga. Maxaan ula jeednaa? Qofkaasi qof ay isku dhow yihiin, qofkaasi qof ay isku dhow yihiin oo u malayn karo inuu ka heli karo gmailkiisa iyo passwordkiisa. Haddii intaasi uu helo, suurtagal waxa ah in mataqaanaya uu gudaha uu galo. In aad la socotaan ama aad ogtihiin ma ogi, YouTube marka aad soo galayso doonaysa in aad adkayso ammaankiisa, waa in aad kusoo qorto Google-ka my account ama Google account mid ku noqdaba ayaa kusoo qoraysaa. Kadib waxaad tagaysaa security. YouTube waxa uu sameeyey faction oo mataqaanaa ugu talagalay muxuu ahaa verification, two faction verification yuu u sameeyey oo loola jeedo in aad ka maamusho YouTube-kaaga, telefoonkaaga ama wa gmailkaaga, in fariimaha iyo qof kasta oo soo gelayo in halkaasi ay kusoo dhacaan. Kaasi oo haddana la doonayo in isbuuc kasta aad la socoto. Markii uu jiray wax yar oo cilad ah amaba uu jiro wax kusoo hujuumay oo warar kugu soo qaaday, wuu kuu sheegayaa oo uu kuleeyahay waxaasaa dhacay ee mataqaanaya la soco YouTube-kaada amaba gmailkaada. Markii waxaa loo baahanyay marka
wixii asaga ahaa in aad aragto meesha kaa soo galay iyo wax lamid ah. Sida keliya dadka qaarna ay ku jabin karaan waxa uu yahay in linki lagu soo diro, lagu dhaho linkigaasi raac waxaas baa mataqaana helaysaa iyo wax lamid ah, ama lagu dhaho linkigan youtube baa kuu soo diray waxaasaad ku guuleysatay raac, kadibna linkiga aad raacdo. Haddii linkiga aad furtood raacdana habkaasi toos waxaa loola wareegay gmailkan. Marka waa in mar waliba aad ku dadaasho oo aadan u suurto gelinin dadka kale in aad mataqaana linkigaas isaga ah aad furto. Isku day, waayo markasta oo linkigaasi aadan furin waa markasta oo aad badbaado aad qabto. Laakiin haddii linkigaas isaga ah laguu soo diray lagaaga faa'iidaystay, de youtubekaada waa tagay. Dadka soomaalida inta badan cabanaya ee leh youtube baa laga jabsaday, waa wax iyaga ee mataqaana ay u hodeen ama ay u logeen. Haddii aad qof aad siisa baswerkaada iyo gmailkaada, qofkaasina uusan ahayn qof adag ood isku hubto oo aamin ah, ood og tahay qofkaasi in xaggiisa marna aan laga soo geli karin, waad ku aamini kartaa. Laakiinse haddii qof kastaba aad u dhiibto, xaqiiq waxaa ah inaad ku weynayso. Waxaa jirtay dhacdo maalin dhow dhacday oo aanan ka sheekeynin qofkana aan garanayo sameeyey iyo qofka lagu sameeyey inta. Dooni maayo magaca inaan magac dhaabo, laakiin waa muhim in mataqanaya aan dul maro qisadaasi iyada. Laba nin oo saaxiibo ah aadna iskugu dheera, laakiin saaxiibtinimadooda keliya ku koobnayd uun muxuu ahaa wada sheekeysi iyo isfahan guud keliya, laakiin marna uusan dhex marin dhaqaale iyo wax lamid ah. Dadku sidiisa waxay ku celloowaan ama ku saaxiibaan waa dhaqaale. Meesha marku dhaqaale imaado waxaa imaanayo isku dhaca, markaasaad qofka ogaan kartaa in aamin uu yahay iyo inuusan ahayn. Haddii qofka dhaqaaledin dhex maro uu si toos ah kuu guto uu u guto, dee qofkaasi wax ka weyn mataqaana yuu sameeyey. Marka inankan wuxuu isticmaalay ninka saaxiibkii kombyuterkiisa, wuxuu geliyey gmailkiisa, muuqaal buu kasoo gashaday, kadib wuu iloobay, wuu iskaga tegay. Kii looga tegay wuxuu sameeyey markiiba baswerki uu mataqaana bedelay, taleefanadii wixii ku jirayna wuu ka saaray, taleefankiisu mataqaana gashaday macasalaam. Markii la weydiiyey oo la yidhi war taleefanka xaggaasa igu war dambaysay gmailkayga ee mataqaana maada galayna dhaarbu mar, wuxuu yidhi ma gelin. Meeshuu u dambaysay la gelayna mataqaana halkaasi bay ahayd, xaggee loo raadin. Muddo kadibna magacaa laga bedeshay macasalaam. Marka soomaalidu waxay kula yihiin youtubeka mataqaana laga dhacay, youtube lagama dhicin ee mataqaana iyagaa mataqaana u sameeyey in u fududeeyo qofka asaga ah in arrinta iyada uu sameeyo. Marka waxa aan sheegaynaa wuxuu yahay dadka inta badan ku hadaaqaya ee youtube baa la dhacay, youtube baa mataqaana laga dhex aqiyay, arrimahaasi horta inta badan suurtagal ma yaha, aad bay u adag tahay, aadaan loo adkay. Marka waxay ku xirantahay qofka iyo sida asaga uu iska yeelo mar walba. Adiga haddii waxaada aad ilaalsato amaan buu kuu noqonaya, haddii aad bannaanka aad dhigtana dee waa laga faa'iidaysanayaa. Markastaa la soco muxuu ahaa gmailkaada iyo xaaladihiisa iyo halka uu marayo inaad la socoto wey, markastaana aad adkaysata ammaanka gmailkaaga. Kolley waxaa rajeynayaa in dad badan oo youtubera ah inay ka faa'iidaysan doonaan, gmailkoodana ay adkaysan doonaan. Daawadayaal, intaan barnaamijkan midka ay ku kulmeyno, nabadgelyo.